أنا جواه واس عبد الساق حاج محمود دويي وكم ذا أضيع الرقمات كا كوما ذي أما أفسمه وقاعدين متكادون تبغى وقرا أو كنا ورا جيجي تشوجا جيجي كنا ورا جيجي تشوجا أيام ربع ما أنت إنان كإلى هذا تقال كا يلي بعث هذا كسرتها مجال هذا لاس عنود قبل كسر رنتي Soomaali nimadu waa wax wanaagsan waa dad wada dhashay oo isku isire oo isku diin oo isku luqada oo isku sinji ah aan muddo dheer baa laga soo shaqeynayay wax kala geeyay oo dowladnimadoodina galaaftay dadnimadoodina baabiyay oo adduunka taafihiisa ceeb ugu weyn oo ugu nool yihiin iyo dayac aan soddon sano kadib ay dowladooda halkaa taalla in dhibaatooyin hor leh laga abuuro een haddana gudahaadii hore si hor leh dabka loo shido aad baan ugu xunahay een dhibaatada ka dhacaysa laas aano waa dhibaato cusub oo hor leh oo beelaha Soomaaliyeed kamid ay beelaha Soomaaliyeed kamid oo awood jeeganayso oo ay hubkeedii iyo waxay sheegaysay 30 sano ay dhiseysay inay ku baabiisay ay doonayso shirkada dhismaha guryaha ee Minara Homes dalka oo nabdoon iyo dawladnimada weeyaan waxaan darisyadeen iyo dunidaba ku gaarnay daarninkii dhisaaya iminkaba diyaar ah degdeg oo hore u gaar Minara Homes qofba aqalkii uu doonay degdeg ugu dhisan guri hoostiisa dushaba wacan oo dilaacin abidkii dabadeed ayaamana soo dagay yiraahdaan Minara Homes shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay kana hawlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan waxaana maamula culimada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed waxayna shirkadu u diyaarisay macaamiisheeda amaano iyo adeeg hufan shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaareynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyay ah qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaan payment plan waa muddo 4 sano ah maamul iyo shaqaale ku sifoway soo dhaweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas waxay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda haddaba balanteenu waa Minara Homes Minara Homes Minara Homes taas waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan aad uga xunnahay haddana hay dhaqanka iyo odayaasha dadkaas kuumadaha ama afsame ogaadeen wax loo dul qaadan karo oo inuu sidiisa u socdo la xamiri karana maaha runtii dhulbahantay hal baan leexay dhulbahantay waa reer sharaf leh reer halgabay reer lagu yaqaano hoggaan wax iska celin iyo gobanimo iyo inay Soomaali dhiigooda u horaan hore loogu yaqiinay horeeyana dhiigooda ku horeeyana 10 kun nin oo darwiish yaa ku shahiiday xoreynta Soomaaliya iyagu siday maanta gacmaha isu qafsadeen iyo inay dhiigooda ku xoroobaan u calaacalimayna dhibaatada soo gaadhay maanta ay istifaadeen dadkooda difaacday garaadada iyo dadka sharafta leh dadka ka soo jeeda dhulbaxanta waxaan leenahay waa wixii la idin ku yiqiinay maanta waxaad samaysaan waa baaqigii dhibaatada idin ku socotay waa dabkii uu ingiriis ka tagay ama bambaanadii uu ingiriis aasiba maanta idin ku qaraxtay caruurtiina ku qaraxtay waxaan leeyahay istifaaca sharaf baad muujiseen dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oo loo abayeerin sharaftiinna difaac annagu mowqifkan ka qabno reer ahaanna waanu cadaynayna intaa dhulbahantaan leeyahay haddaan taa ka gudbo Soomaaliland ama reerka Isaaq leeyahay ama iduur badhe midka doonta badhe xukuumaddaas fadan iyo 3 sano jirta ee xukuumadda isku magacowday ee Soomaali baan ka go'nay leh. Waxaan ognahay Soomaali dawladdeedii inay qabiil u burburtay, way ku kala tagtay. Soomaali dawladdeedii qabiil bay kala tagtay. Reer reer bay u kala dhaqaaqday. Dadkii ugu horeeyay ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqeynaya dawladda Soomaaliya u dumiyay waxay ahaayeen waqooyi dadka degan ee Isaaq la yiraahdo ama Iduurka. maanta inay yidhaahdeen annaga reer dad ku haysan oo reernimo dadka ku haysanayna oo nin uma ogolin oo ninkii dhaqaaqana waanu xasuuqi oo xoog baan isku yeenina waa waxaan hore loo arag waa taariikh cusub wey
ميزان كنوع عاصة كل كان دولة الصومالية اللي جوجنا بيلان وكل تجينا نننا أنا جاي هوستي ما هي وانقاصن أنا جونا سومال لين بس ما يصير عنك هنا قاقوان بابيل ميزان كأ أنا جونا صح ما أنا هاي كل الصومالية اللي جوجنا صح ما هننا لقى أقبل ما هي انتيركاس اللي بعد تلا صدق كسرنا سعوته أما ليرات كسعوته وقوي بخاص كده ليرك وقوي دجا تقرأ في الولايات حضان واحد لنا لول كي دجا نجوبن بالي لهذا خير كم علة دجال لما يعني هروريس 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 مش اللي جاهد الجوبيري هي إلا بطة ويكون تبنيه وحل رأس إنت هكود تبري وأنا ده صوم عليه دول بحنت هالك صبطة ككلا بتبوليه أوضل خير كل اللي جاهد بتبيليه لقب بالله هرو هروريس كان هي الجوبيري إلا زي لعبوا إنت هكود تبنيه خير كاسي جغرافي بلاد وجبن اللي جاهدون بر يا بير منكو اللي بدك إياه هل ذكذو بربر اللي جاهديو برعي هرجي سوي روح صومالية هين أب هير صومالية هين أب إحنا هنا نمضي المجرتو ميلي حل اللي هنا صومالية هين المجرتو أنت هاي اليوم ودكن يا اللي بعتضع صدنا يصدع سر الصوت أسأل به وجامل إيسي يا الله جوضة عنصرية ده ضنعة حتى دوكومنتي يا شرعية اللوقات بيل اللوقوري تنا اللوقت كوري جس ساسا الله استاذ صبرت بالأكتا جنها عرورتي يدل يردي بعد نع سوماري الله دكا أجنبي ويجي روح سوماري مركو صاقرو سال الله معاملاي نع به كم وقري دتك سوماري اللي ده وماش كوباد ترحيل دت سوماري اللي جسمي إثيوبيا اللي جبت ترحيل كينيا اللي جبت ترحيل مستوى قاع اللوقت صاقرو إثيوبيا وانا لقى قاتا يا يا روح لك ما قاعدن كر تات كاسي ريدي بسوق النقدة يا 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 نورا هاي سوق النقدة خير كل هاد أبسمة اللي هذا معاملة اللي موجودين له حول هذا يا خضار تكتك تا يا مال كتك تا يا جناح سيد يكونوا ليه هذا رصيد ولا رقمان والوجي حنورن لها إن عروض هذا يرير قلبي كده لأن يا جل قط لفت هذا أبو حن أسلم يرجع هو جانك واحد ما أنت إن الجلدين دول بحانتها أنت عند دولة نمد سطح صدر سنة عن لسه إن يهنتي ذا هي نبى عن دول بحانتها كو حسوق إن أنا باب إن أنا بير صومالي أنا بير صومالي أنت قبصته حسوق يسوي باب إن يسوي ترتير يسوي أقبل مين هذا غير هانا دتك ولا ودريه أنا وكل خشنا هذا عندك إنه دولة الديجان كو مهلا يعني دولة الديجان كو دولة صومالية dad soomaaliyeed ay ka dhaxaysa soomaali oo dhan beelaha ay ka dhaxaysa ciidankada ka dhaxay wasaaradeeda ka dhaxay baarlamaankada ka dhaxay anagu dadkaas aan qaraabannahay oo beelahan uga hadlayna la leenayo ee dul baxanta beeshana dadkeedu ama isku xuduudaha ahaadeen ama laba kala dowlad ku noolaadeen nin wali dadkiisa uga hadla dawladdii hore dadka la yiraahdo markay joogtay Cabdiile dhibaato markay ka dhacday Hargeysa iyo Jaaliidaha isaaq oo dhan ba laga qeydi jiray annagu na dadka naga hadii la laayo annagu beel ahaan bar maanta uga hadlayna iyo qoysaan dadka nagu garab taagana nimanka la yiraahdo dulbahanta iyo maanta isaaqa dawladda ee ku duulaya isku facma dulbahanta iyo ogaadeen waxa dhashay ina samana arab ah leedahay ama ina cabdalle samana arab ah dhashay leedahay dumaal bay ku kala dhasheen walaalay ahaayeen xeerka kabla la xaliyaydo ee arabka ay facsiban yihiin ay iyo garacad iyo gindir iyo jigjigi iyo baabil inta u dhaxaysay degan yihiin iyo doolo hal habeen isugu maadeen dhamaatay la dhamaatayay dhamaatayse kamayna hadli soomaalinimo ay u dhaqmaan beel baan nahay anagu beel hadaan nahayna arinta aqbali mayno waxayna arintaas hadda dadka baahida qaba ee inta lagu deeyran yahay baa dhibaato wada waxaan rabnaa maanta fariintanadu waxa weeye dulmiga hal la joojiyo calaaqada ganacsiga xumaan doonta calaaqada isdhexgalka xumaan doonta mucaamalada istaagi doonta dagaalka la wada gali doona ninna dadkiisa inta la laayo awood loo sheegto maamul ka taa ka awood badan oo ka faasiilati badan intuu laayo xasuuqo indhaha ka dhowrmahay ogaada indhaha ka dhowrmahay afsama ka dhowrmahay kumadan ka dhowrmahay dadka soomaaliyeed xariirada is waa dhaweyd reerka meesha degan ay saaqalay habay doorka leh dhibaatadoodi way iska badatay
halka inta ka soo tagaan oo lacag laga soo guraa kulli ka shaqada ugu furfurayo dir laga abuurayo shir la qabanay Soomaaliya hadii xamar iyo dadka isu soo dhawaadaan daaroodkii iyo halka laga afufay lagu kala diraa war dadka Soomaaliya hayda kal nabad galan weeyo idii suuroobi meesha saaka ina inta in dhaxleed in ka dhowrto ay saaku socoto qarni ba go'ay xariirada dibba loo akhri isirrada iyo qabiilada iyo waxa ka shaqeynaysan baa laydan kala shaqeyn dul bahantay waa la difaaci ma ogolaanayno een calaaqada business ka dhamaan ta ganacsiga dhamaan ta shucuubta dhamaan ruux uga ayaan daran oo jasiirada ku nool in gagan oo idinka ahayn lama jiro dadka u baahnaa nina idin ma baahno dikada la haysta lan walba idinka jira nolol baa la haysta Ethiopia lagu wada furan yahay idinka go'doon oo meel gooni ah dadka Soomaaliyeed idinka u baahan dadka Soomaaliyeed dhibaatooda la soo waa reerka kaliya ee maanta SLM iyo SBM iyo UNC iyo SDF dadkii hoggaaminaya nina doortay iyagoo 33 sano kadib dib ugu doortay badii ee Muuse doortay dhig baad baahteen dhig in la galaad baahteen adduunkan uma socotaan xaqiisa tabamar baa socotaan inta nin ay aqoonyahan ahe tiknoolajiyadan iyo casriga ka qayb qaadan kara ummadaha isu keenin kara ee nolol abuuri kara ee idan ka dhalatay way ogtiin fariyada waxaad u dooratay inaad dhig gashaan ee jirimo waa UNC hadda madaxdeedu la raadiyo dad doorto aqoonyahan bay doortaan intay ka gudbeen iyaga SDF baasaas SBM baasaas dhig inaad u oomantiin baa musyaa ay ka muuqatay ninka bishinta qaliinsan ee doortay inay kulku doorashada ku jireeyna inta wax meel kulba xabaala istaago oranayo kaftan arag leega hadhay bishinta qaliin haye ilmadu iska daadinay ka daadinay saciil dirti ee Muuse biixilayda war ummada Soomaaliyeed u turanimay Soomaalimadan u turan maanta anoo afka dhaqanka ee jigjiga ku hadlaya dib in loo muraajaciyo Soomaali si wada noolaan lahayd ba maanta loo baahan yahay taarood maalinkii hadda xukunkii u dambeeyay isaga loo hayay loo haystay ee lahaa iyaga xukun dictator sameeyay ee lagu kala tagay Soomaali hargeysiyo xamar ba ka dhaqnaa daarood meel uu ku soo hoydo ruux meel uu carrud ugu noqdo uu ka raysado in saddex asaro magaalooyin ba u sameeyay ama deegaankana ku yaalaan ama bari ha ku yaalaan ama Jubbaland ha noqoto ama dalal kale ha noqoto uu ku dhaqmay dib inuu muraajaca loo sameeyo nin waliba wuxuu qaadan karo u qaato oo xisaabta dib loo celiyo keenay dagaalkan maanta uu sameeyay ee Muuse Biixi wado waxaan u baaqayaa dadka la dhashay inay isu yimaadeen oo shir laga galo arintaas Muuse Biixina dagaalka haduu u maleeyay inuu intuu xasuuqo reer ay sida uu ku nabadgeliyo nabadan ugu ahaanay Soomaaliland nabad ku ahaan dhici mayso taasi hadalkayga waxaan ku gabagabeyn dadka Soomaaliyeed aqligoodu ha shaqeeyo khaasatan Soomaaliland aqligoodu ha shaqeeyo dadka Soomaaliland sheegta way ka soo dhaacay Soomaaliland ka soo dhay haday Isaaqland iyo Durland iska noqonay iska noqday laba gobol ha soo filan yihiin ha shaqaa ha noolaadeen wax iyaga ka baahi badan inuu soo jirin ha ogaadeen dadkaasi dib ha isku noqdeen ha isqabteen dadka aqliga leh ha taliyo haduu wax garad ku jiro shaale dadka hadda waxa sameeynaa wax garad kuma jiray anagu intaas aan baaq u direyna ujeedadeenadu waa intaas een maana ficil bay isu gadii haddana qalbihiina waa lagu jiraa fasilit isu walbana waa lagu jiraa maal ahaan baa lagu jiraa dagaalkaas haduu sii socdo hal qodob waan ku celin dadka Soomaaliyeed ee leh een Isaaq baa loo jeeday waan garab istaagayna khalad baan arkaa ama waa irir leh ama waa dir leh Isaaq inta la weeraray saaka haduu reerka ogaadeen la yiraahdo qoys yar oo Soomaali ah oo dhan dhamaana degan ee Baabilo hawiya ku fariistay hawiya qoonsado dhibsado in la yiraahdo hawiyu saad qoonsateen qolo kale ay tiraha daaroodi waa khalad Isaaq isaga lama dhibaateen isaga wax dhibaateen iyaga dad taag u sheegaraya beel Soomaaliyeed aniga baa qabsan oo online oo baabiin nina ka aqbali mahay haduu dad daaroodi arinta qoonsada in la yiraahdo seed daarood u hadlay ma aha rag waa ka taaykiisi wax isaaq oo inta dhibaato lagu sameeyay in difaacna ay tahay aqli ah ma suuroobaysa taasi sidaas loola macaamulo Soomaaliland ay sheegayaan sayo la dhaqmeen samroon nacay bay ku nooshahay iyo niman kale ee gada biirsi iyo handadaad iyo bahdil bay ku nool yihiin dhul bahantana 30 sano iyaga la isku dirayay qabiil baa loo kala jabinayay lacag baa la dhex tagay ciidan baa la dhex tagay waa la isku dirayay lama maamulin dalka
سومالي لدى لما مولين مهندي قبيل بلغش قيل يسكدر تيبانا كارهدر تجي لحيا موسانا وكوكاتبين برشكا وحالنا هاي دب سومالي وحمرة جايسو وحيكيني تغال كمان توجيغا نو عسى يفور حمد عيشا عروه هلوها سوكا ايدا كا لو رسايو وحيكيني مراجع بقول سنة هاي دب ان لوغرو دب ان لوغرو او لسوفيريو سي لوغا نورا لها ينو ولبوحي لها بطينو كنورا هذا الكلام أنت أصلاً كذا بحاي، إن وحان أدرى يا رهرا حاس تتكاس، إن أم باق أدرى يا إن شرفته الدفاع ذان، لربحته اللي لهدو، كرامته ذي إن الدفاع عن من نما ضاضن عيلة شذان، إن لي جودنا أي كحروبان، وين اللي جرب تاجني هاي صومالينا وجرب تاجن تاي دتك صومالية ذا قيمة حبضن يسقنا، وحان ليه هلكي نكاس وضع أبضن بيش هويها، آذ أدرى قال لما يصير صومالين نما ضو كم مقطع عرنا كبلوج ساميين وحان ليه. halkiin idinkuna ka garab taagnaada Soomaalinimada difaaca ee difaaca banaadilahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah awwalan ilaahi ba subhaanahu wa ta'aala mahadskale dadka muslimka inaga dhigay allah inaga rasiye diinta qaaliga ina siiyay ee inagu walaalayay islaanimada kadib marka hore maadaama dad muslimiina nahay waxaan xasuusinayaa تذكر إذا جيسنا يا مسلمين تاه أودك دجا يقف مسلمه ولالك يا إنه كودك دجا دل كيسو وإنه أكسون هاي وحن حسوسين يا شيطان بين قال به قول كإله سبحانه وتعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاه جهنم خالدا فيها وقضب الله عليه وعد لهم عذابا عظيما آيات سوا ذكرتن أنت جود يا وعيد إسكتبت تمد نقف مسلم الدله وكسن أود له أنتو له أودياريي وأدركتاني قوتي يا كوتيميد. كونها لا يقف كمسلم كاي حق ترقف مسلم كودي ليو. آية داس اسكا ايك. هداد إلا وسنتاي كبرارك. عن قدر يا حديث كي النبي عليه الصلاة والسلام لي كل ذنب عسى الله أن يغفر إلا رجل يموت كافرا أو رجل يقتل مؤمنا متعمدا. إلى هي الذنب والبور ضعف الله وقف وحن كاهين. قف قال لما كل إنت اللوم الدم بدافه قف قال بعد النبي محمد طبعا دقي نوا قف كقف مسلم الدلاء كد وكسو الدلاء لبعض عص وحن ما الدليل إلهي الرسول ككسو نذا وإنك جف لينهين إسحسوس قف كقف مسلمة دلاء يوح كهرية أنت كدب وحن هذا الكلام وكلا قاضي الله بمد وحن له الشعب ك بالوين تيساق من waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland hadda madaxda ah hadaan beesha ku horeeyo nicmada Ilaahay idin siiyay ee Hargeysa maanta ka muuqata ee diin ah ee adduunya ah bacda fadliga Ilaahay waxay ku timid nabadii aad garateen ee idinka dhexdiinu aad ilaashan jirteen ogaada nabad hadii la waayo oo waliba dulmigu adiga ka yimaado wana gaadin iyo adduunyaba uu burburi ama uquuba aad gashay baa burburin ama dagaal iyo fitnad aad keentay sababteed buu burburi marka walaalayaal waxaan leeyahay wax garadka iyo culimada beesha ka soo jeeda inaan lagu adeecin qof macsiyada Ilaahay waxaan taa leeyahay wax garadka beesha aan soo jeedin uqaasha salaadinta iyo dhaqanka iyo culimada badan ina qaano in wanaaga koogeyn aan qaar badan ka wada hadalay uquuban leeyahay arrinka oo dulmiga gacanta aynu iska qabanno inta hadaan kaga baxo xukuumadana mid baan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi halka ka imika waa ragii dagaalka soo galay dawladdi qarankii isaga oo darajo iyo matqaan kolka xilka haya uga tagay in la dulmiyay beesha uu ka soo jeedo adigii shalay dulmiga ka baxay dulmiga sheegtay in aad cid dulmido bal waxaan leeyahay dib ugu noqo dagaalka dagaalkii SLM reer buu ah reerkan imika aad ku duushay kugu ma jirin ee dadkii markaa iyagu nidaamkii xagga jiray buu ah ninkii aan ku raacsanayn shalay ahdaafta kula ahayn maanta hadafkayga qasab ku qaado bal madaxweynaha waxaan leeyahay muraajaceeyo iswaafaji maanta in aad shalay toola waxaad ka cabanaysay aad adigu samayso
هو يوين يا عرور يا دد أبرياء مدافع للرعه حنون كأيلات هاي سودك الشلة شيعي هذاي كربا هيد حقي كامرتاي ميين ولا لا يلمن تدك سومالي ديه أوهام يوحن سعونين يحدود بيانات وعدو إنه سميي مياد مان تدد مسلمين إيه قريهودي إيه مساجدي إيه دادكي آمن كأها ميين حجة أغاد لغانينا أمام الله سبحانه وتعالى حجة مكونا قنيسا ميين الشلاء هين تادو رنجرتين وحن وحكوة دي وحسقو رنجر وحن وحكوة دي نوار نبض إيه إن لا إسكرتو حقية كامر إيسا نين أنكو لفكرة هين oo maanta isagu wuxuu qaba ka duwan yahay hubanka muqoonin miyadan garanaynin in ay haaj halka dhaafay oo maanta fitankaynu ka qararaynay ay gali doonto oo maanta Soomaali ay cudurkeedu qabyaalad yahay oo si dhib yar beelo u noqonayso miya fitantaas markay kacdo aynani walba burburinaynin waxaan leeyahay xukuumadda Soomaali leen hamu raacayso dambiga ay gashay Allah uga toobad keenta haddana hamu raacayso waxa wax lagu qariyaa hadii wax garadka iyo beeshaas meesha fadhiday ay qanaac kula qaadato oo Soomaalidu way heshiin karta oo di abka dhowbaalay intii isku dhaway ay macna isla qaataan cididiidi meeso laakiin haduu yiri ma qabo bal halka xoog in loogu adeegsado mise suroobi karta xoog ma ku qabsan karta cid xoog cid ma ku qabsan karta haday cid cid muqoonin 30 sano ama 30 sano koonfur dagaalka ka socday Soomaaynaan cid cid muqoonin soo wax qabata waayeen oo kolba fitan un bacda fitan kama dhalanayso ميينا كافي عناين تيشا لي باش اساقي قراتي اي وضا هذالك اي النبادة اها خونتي هذا والله انو كان حيني اسكاد اي بولك باش اساق اي وحوغا وضا هذالك يدي او تاك تاك ما ارو رضا اي بيلا اهان اما قرحة جسم الله الى هذوها مهربال وين دنقيس داد صوماليو والا الله النباد كوچوغو اد بادو شعلان نكا عقلي اي ايمان كوچي روو شعلان iskoor kama atkoodo noo dhibi kaasaanu ka danqaneynaa saanu ka uga danqaneynaa inu xabadooda u diidanayn yaanu kana u diidanahay macnaheedu maaha qofku inuu u hadlo qabiil ma yaa hadaas hadda isku qabiil tihiin un suraqa ka dhaliman ama madlum baatal han leeyahay on ku baaqayna durbaan qabiil ba maanta usboonaanaya waakiin soo burburiyay wa ka qarankii Soomaaliya u ceeboobay Soomaaliland iyo Soomaalida kala midna intu guul hele dibadda iyo dalka markaad marayso ceebun ba ku joogta ceebun ba ku joogna shalay toole dibadda ninka taga ayaa ogaanaya dowlad ee iyo qaranima la ifoolxumad ay leedahay dal walba adduunka taagan bay maanta Soomaali marti u tahay iyadana isu geysay dal walba oo jooga leena wadankii aan nabad ahayn lagu noolaan maayo waa laga tagi marka waxaan anagu ku baaqayna waanu ku baaqayna fitanka in la joojiyo wada hadalka arrinkaas lagu heshiiyo unba wax keenin kare qori caradi waxba keenin maayo waad ogsoon tihiin inayna maanta beesha dhul bahantay kaliya ahaanaynina waxaad ogsoontiin maanta miidiyaha kulkaad dhagaysataan inay beelihii la haybka ahaa ay wada hadlayaan oo aad looga taas waxay keenay inay xoog iyo reehebel iyo reehebel tagto reehebel la reehebel muqulin kari maayo waxaan fikirka cidii isku raacda ee kulka isku mabaadir noqota oo anaga shacaarka hadaan u nahay anaga dowlad deegaanka dadka ku nool Soomaali weyn iyo waxa noo sharafa dadka xurubay inuu nabad iyo wanaag ku noolaado miyey macquul tahay lixdankii xurriyadii la qaatay meesh lagu hor qaatay ee maanta qabiil loo dagaalamo oo qabiil ee qabiilana ku maqoonin oo aqligeenu imika lixdan sano wax ku dhaw konton iyo ziyado aynu maanta halkii shalay ay taagnay aynu ka beloon waxan kaga baxayaa ee reerka dhulbahanta waa reer Soomaali hadda aqli leedahay culus ku culus maxaa yeelay xurriyadii shalay waxay ku waayeen rag badan daraawish bay ahaayeen isticmaalka cidina bacid maanta baal dahab ee adduunka reeraha soo kala ka galaan inaynu maanta dhibkii gaaray ay Soomaali inteeda badan gubaysigu markaa raacsanayd iyagu u bareeray ee u dagaalamay halkaynu ku amaan lahayn aynu ma taqaanaa taalooyin u dhisa xaggooda aynu iyaga ma taqaan xoojin lahayn aynu ku tilmaami lahayn qabiilka munaadaliinta ee wanaaga wada inaynu maanta waxay ka dagaalameen ay diideen ay waaga in nagaga qumanayaan maantana tuti oo kale aynu ku soo aynu dhex lagu muqooniyo aqli maaha marka waxaan leeyahay yeynaan durbaankan qabiilku wuu istagi oo daar waliba way gubane aan ka dayno aynu nabadda ku baaqno aynu xal ku raadino halkaad joogtaan iyo halka la joogo Soomaali maanta cudur qabiil bay u beelay iyo u xuduudaysan tahay aan ilaalino haddii halkaa dhaafto walaalayaal xaq iyo xagaba waa laga dhiman hoogeenno baa sii kordhi aad iyo aad waxaan ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba
إن أنا وحجرتك آموسين إن أنا علمادو آموسين إن لا إسوتها إن لا إسقابتها يعني أنا سكون مقونين أن لا إنكو قنعين وحن سعنين إن أنا قطع عضو وحن نقن كرتاؤن لا طاعة مخلوق لمعصية خالق إن أنا كأتي عن ما تخير خير ويرري أين أنا كآموسين أين كهذا الله تاسان كباقينا أرنكاسان سوتشيدينا وحن نكديجينا دجال حماضة إن بيلحاسو أي تكتم تقانا ميلحون ميري هدر يدارود بمرسا إن تقال كو قبائل نقضه أو قبيل شلوين كو كالأتان وإن إن هدانا ما أنت إنتي في يوبيد إذن كاذا هيدانا أو قبيل كي صغاله أو بربور يدباتة تماتو أيانو كديغينا إلهينا وحانو كبرينا إنو عقلي سوء عليو أو ما تقانا يوفاهن سيانين كما أنت ليغو أو ماي ليكو أرديا هريبو أو صغاله إنتي هديكو في اللان وإذا هلاغو مسي كردي إنو إلهي فاهن سيو إنتا صار نقطال الله نوحان لها الله إنانا وعيدة مسكح ديدو أمان تأينا ليغو أمانين أو حقارا نيسا إلهي سبحانه وتعالى فتنقه نقابوشي آدنا وحانو إلهي وقررجين إنو أردتا إنا قدتشي وبالله توفيق.